بسم الله وكفى سلام الله عليكم أرداد قيمة هي قايا وحديرو كان نواه عشر كيسة دحية كونتانات Hot Snake At last the firemen have put out a big forest fire in California. Since then, they have been trying to find out how the fire began. Forest fires are often caused by broken glass or by a secret ends which people carelessly throw away. Yesterday, the firemen examined the ground carefully, but were not able to find any broken glass. They were also quite sure that a secret end did not start the fire. This morning, however, a fireman accidentally discovered the cause. He noticed the remains of a snake which was wound round the electric wires of a 16,000 volt power line. In this way, he was able to solve the mystery. The explanation was simple, but very unusual. A bat had snatched up the snake from the ground and then dropped it onto the wires. The snake then wounded itself round the wires. When it did so, it sent sparks down to the ground and this immediately started a fire. Hot snake mas kulul weey. Hot macnihiisu waxa weeye kulul, snake waxa weeye mas weeye. Waxaan rabnaa inaan ogaano casharkan muxuu ku dhisan yahay sharciyan, grammarka uu ku dhisan yahay waa maxay. Casharkan waxa uu ku dhisan yahay simple past tense, tenniska saddexaad afka ingiriiska, iyo present perfect tennis oo ah tenniska toddobaad afka ingiriiska. Labadaas ayuu ku dhisan yahay inta badan. Hot snake macniisu waxa weeye maska kulul weey. At last markii ugu dambeysay, firemen nimanka dabdamiyaasha ama kooxda dabdamisku have put out waxa ay densheen a big forest fire, waxa ay densheen dab weyn oo kayn ka kacay ayay damiyeen. A big forest fire, big macniisu waa weynaanta, soo ma ahayn forest waa maxay kaynta weeye, fire na waa maxay markaa waxa weeye dabkii weeye. At last markii ugu dambeysay, firemen raggii dabdamiyaasha ahaa have put out waxa ay densheen a big forest fire, dab weyn oo macnihii kayn ka kacay ayay densheen in California, oo magaalada California ama gobolka California Mareykanka. At last markii ugu dambeysay, firemen kooxda dabdamisku have put out waxa ay densheen a big ballaadhan ama weyn forest kayn fire, macnihii kayn weyn dab uu ka kacay ayay densheen in California, magaalada California ama gobol California. Since then, wixii markaa ka dambeeyay marka dabkii way densheen soo maan, haa dabkii waa la denshay, hala densho, laakiin dabagal baa jira. Since then ilaa iyo markaasna, they kooxdaasi dabdamiska ah ee dabka damisay have been trying, waxa ay isku dayayeen, waxa ay isku dayayeen to find out, in ay ogaadaan ama ay helaan how, sida the fire, sida dabku began uu u bilowday. Waxa ilaa iyo waqtigaasi ay ku daba joogeen macnihii, ama ay isku dayayeen in ay ogaadaan sida dabka uu ku bilowday, sababta dhalisa dabkaasi waa maxay, su-aashaas ay isweydiinayeen. Forest fires, kaymaha dabka ka holca ama ka qarxa, are often badana caused by, waxaa sababa broken glass, waa lagu sharaxayaa macnihii dhala jabtay, or ama by secret ends ama sigaar dhammaadkiisi ama haashka waxaad u taqaano. Soomaalidu waxay tiraahdaa warniyow haashka ii dhiib, sigaarka dabayaaqadiisa ii dhiib wey, laba neef aan ku dhufte ama laba tiiro. Si kastoo ay ahaataba, secret end waxa weeye dhammaadka sigaarka ama haashka ayaa loo yaqaanaa oo weli sii nool. Broken glassna waxa weeye quraarada jabtay ayaa la yidhaahdaa. Marka
quraarad jabtay sidee ayay u sababi kartaa dab waa su'aal is weydiin mudan waxaa jirta dhalo ka mid a dhalooyinka sida okiyaaliyaasha ama wixii lamid ah yacnii dhulka gradekiisu uu sarreeyo sida 25 ama 30 grade centigradeka qoraxda uu yahay marka qoraxdu ay soo jeedo waxaad heli kartaa muraayooyinka qaar aad ka heli kartaa miraayad intaad soo qaaddo ama dhalo intaad soo qaaddo oo aad warqad hoos dhigto warqaddaas iyadu qoraxda markaad ku aadisid gubaysa ama halkaasi dab ka dhalan kara ama xataa dadka qaar sigaar beyba ku shidan karaan afrika markay joogaan waddamada qaar marka sidaasi ayaa ujeeddadu ay tahay quraarad jabtay sidee dab u dhalisaa markaan isweydiinay jawaabteeda marka waxaanu leenahay forest fires kaymaha dabka ka qarxa are oven badana cost by waxaa sababa broken glass muraayad jabtay or ama by secret endis ama sigaar dhammaadkiisi haashka ayaa sababa which haashkaaso iyo amaba quraaradda jabtay oo people dadku carefully carelessly dheh si taxadir la'aan ah through away ay isaga tuuraan ay isaga tuuraan macnihii duurkii bay marayaan kaynti sigaar buu cabbayey macnihi sigaarkii dabayaaqe markuu yahay ma uu damiyo uu iska tuuraya ama waxaa weeye si ma arkayse khayrilmas-uul macnihi si khayrilmas-uul ah ama si khayrilmas-uulnimo leh ayuu wuxuu isaga tuurayaa quraarad jabtay oo isagu uu watay ama ka jabtay iyo wixii lamid ah at last markii ugu dambeysay firemen dadka dabdamiska ah ama kooxda dabdamisku have put waxa ay out densheen waxa ay baktiyeen waxa ay baktiyeen a big forest fire waxa ay baktiyeen kayn weyn oo dab uu ka qarxay ayay baktiyeen in california magaalada california ama gobolka california ee maraykanka since then markaa wixii ka dambeeyey they iyagu have been trying waxay isku dayayeen to find out in ay soo ogaadaan ama ay arkaan how sida the fire dabku bigan uu ku bilowday forest fires kaymaha dabka are oven ayaa badana cost by waxaa sababa broken glass quraarad jabtay or ama by secret endis ama sigaar dhammaadkii ayaa sababa which kuwaasoo people dadku carelessly si taxadar la'aan ah throw away ay isaga tuuraan yesterday shalay the firemen kooxda dabdamisku examined waxa ay baadhay ama ay kaantarooshay the ground dhulka ayay kaantarool ku samaysay carefully si taxadar la'aan macnihi si taxadar badan leh ayay dhulkii ay u baadhay but laakiinse were not able ma aysan awoodi karin to find in ay hesho any broken glass in ay ka hesho wax quraarad oo jabay ama jabtay in ay ka hesho ma aysan awoodi karahayn halkii bay baadheen dabka uu ka qarxay laakiin wax quraarada kama aysan helin oo jab iyo wax lamid ah yesterday shalay the firemen kooxda dabdamisku examined waxa ay kaantarooshay ama ay baadhayba the ground dhulka ayay baadhay carefully si taxadar badan leh ayay u baadhay but laakiinse were not able to ma aysan awoodi karahayn find any broken glass in ay hesho wax quraarado jabay they kooxdaasi dabdamiska ahi were also xitaa iyagu quiet waxa ay si degan shuur ay u hubeen weeye waxa ay si degan ay u hubeen that in a secret end in hash ama sigaar dhammaadkiisu did not start uusan bilaabin the fire dabka alloole quraaraddii way soo waayeen sawmaan haa haddana waxay hubaal u haysteen baa lagu yidhi in dabkaasi isaga ah uusan sababin sigaar dhammaadkii ama hash this morning subaxan however si kastaba ha ahaatee a fireman nin dabdamis ah accidentally ayaa si lama filaan ah ama si kadis ah
discovered waxa uu shaaca uga qaaday the cause sababta sababti dabka dhalisay ayuu shaaca ka qaaday subaxan however si kastaba ate at this morning saakay however si kastaba ate a fireman nin dabdamis ah accidentally ayaa si lama filaan ah discovered waxa uu daboolka uga fayday ama uu shaaca uga qaaday the cause sababta he isagu noticed waxa uu ogaaday ama waxa uu arkay the remains haraaga remains waxa uu isagu arkay the remains haraaga of a snake mas haraagiisu arkay mas haraagiisi ama macnihi mas go'go'ay ama jab jab ama gabal gabal mas ah ayuu arkay haraaga mas ayuu arkay ama gabal gabalka mas ayuu arkay this morning subaxkan however si kastaba ha ahaatee a fireman nin dabdamis ah accidentally ayaa si lama filaana discovered waxa uu daboolka uga fayday the cause sababta yonitist waxa uu isagu arkay the remains haraaga of a snake ee mas which mas kaasoo was isagu wound round kaasoo isagu ku duuduubnaa the electric wires fiilada ama kaabadda electriga of taasoo tahay awooddeedu a 16,000 volt power line 16,000 awoodda qadka laynka awoodda laymeed ee awoodda dabka ay ku xambaarayso fiiladaasi 16,000 oo macnihii voltage waxa weeye volt waa tirada lagu cabiro dabka iyo korontooyinka marka volt power waxa weeye awoodda tirinta korontada line qadkaasi meesha markaasi koronto ahaan u marayay gaaraya ee 16,000 16,000 oo macnihii voltage waa dab aada u badan wuxuu yidhi he noticed wuxuu arkay the remains haraaga of a snake ee mas which maska oo was wound around kaasoo isagu macnihii ku duuduubnaa haraagaasi the electric wires fiilooyinka ama wayarka electriga of kaasoo ah ee 16,000 volt power line awood ahaan qadkaasi korontada 16,000 oo voltage in this way sidaasi darteed ama sida tan ama habka kan ayuu he isagu ninka dabdamiska ah was able to uu ku awoodi karay solve inuu ku xaliyo the mystery jahwareerka ilaan jahwareer baa ka taagna dabkan maxaa dhaliyay ma quraarad jabtay ma sigaar dhammaadkiis waay dabkan maxaa sababay xal buu u hela marka wuu ogaaday wuxuu yidhi in this ways maadaama sidaan ay tahay uu arkay in ma arkayse mas uu ku duuduuban yahay electriga awooddiisu ay tahay fiiladii markaasi 16,000 oo voltage he isagu was able to haddaba hadday sidaa tahay waxa uu awoodi karayay solve inuu xaliyo the mystery jahwareerka the explanation sharaxaadu was simple waxay ahayd mid fudud but laakiinse very unusual laakiin aad bay qayralcaadi u ahayd but laakiinse very unusual laakiin aad bay qayralcaadi u ahayd sharaxaadu way fududayd laakiin yacni wax qayralcaadiya maskaxda aan geli karin bay ahayd a bad shimbir ayaa had snatched up shimbir ayaa soo daftay up kor u soo daftay snatch waxa weeye marka dafida shimbirtu ay samayso sida galayrka ama gorgorka marka doorooyinka iyo waxaa la mid ama dukaha uu dafayo a bad shimbir ayaa had snatched soo daftay up kor u soo daftay the snake mask from waxay ka soo daftay the ground shimbir ayaa waxay mas ka soo daftay maska maskaasi meesha ku duuduubna dhulkay ka soo daftay and then markaa kadib markii dhulka ay ka soo daftay dropped waxay ku tuuratay ama ay ku daadisay it maskaasi on the wires fiilooyinka ilaan fiilooyinkii hore ee korontada qaada ama ilaa haddaba ma fiiqna inta badan
kuwa dhulka way fiiqay kuwa way fiiqayna ila kuwa kore kuwa dhulka badan ama derbiyada way ma fiiqna laakin fiilooyinka waaweyn ee dabka qaada adduunka inta badan waxa way fiiqayeen sida kuwa tareenada iyo xataa afrikada iyo macnaheedu fiiladu way iska fiiqantahay koreyna maraysa marka sidaas darteed noolihi meeshaasi gaara dawa loo yaaba marka si kasto ay tahay a bad shimbir ayaa had snatched up shimbir ayaa soo daftay the snake mask from waxay ka soo daftay the ground dhulka and then kadibna dropped it waxa ay ku tuuratay onto the virus filooyinka ayay ku tuurtay filooyinkii kor maraya ayay ku reetay ilaa shimbirta way biibaysa hada qof walba irsaaqadiisi macnaheedu qof kale uu ilaahay saaray xayawaanadka xayawaanad kale uu saaray bani aadamka waxa way حيوانات كوساري وحول ببني آدم كان أشرف بدل سيدان أجنعي لكن هذا الشمبر كان يسوي إنه كنا ولا دور ربي ما وقتها مسك سيدا وقت هاي الشمبرتا يمسك الشمبرتا أذك وين غورتي مركا the snake mask then كدي wound was to do by itself نفسه دي surround the virus مركا معني شمبركي مركا أو مسك أو كتور تيم في لذا The snake maskina then kadib wound uu isduubay way ama uu isdhaawacay labadaba laakin wound isduubid way it is self nafsadiisi ayuu round hareeraha the virus fiilada isku duuduubay ilen fiiladan dabay wada sooman noola way maskan markii lagu tuuray ma joogsan kareyn marka waa inuu raftaa when gorti it must did so sidaasi uu sameeyay uu koront macni korontada isku duuduubay xanuun ba haye it must sent wuxuu diray sparks dhimbilo ayuu diray down hoos u diray to the ground dhulka macni dhimbilo ayuu dhulka u diray uu qarxay ilaa korontadan 16,000 oo voltage way powerkeeda marka it sent wuxuu diray sparks dhimbilo spark dhimbisha ayaa leedahay dhamacda it sent waxa uu diray sparks dhimbilo ayuu diray down dhimbilo ayuu hoos u diray to the ground ee dhulka and these dhimbilahan immediately si dhaqsile started waxay u bilaabeen a fire dab ayay u bilaabeen sharaxadu way fududayd the explanation was simple sharaxadu way fududayd but laakiinse very unusual laakiin waxay ahayd mid qeyr al-caadi ahayd hot snake maskii kulula at last markii ugu dambeysay firemen kooxda dabdamisku have put out waxay dansheen a big forest fire dab kaynka kacay ayay dansheen in California gobolka California ee Mareykanka since then markaa wixii ka dambeeyay buu qoraagu leeyahay they have been waxay isku dayayeen trying they have been trying waxay isku dayayeen to find out in ay ogaadaan how sida the fire dabku degan uu ku bilowday Forest fires kaynta dabka are often ayaa badana caused by waxa sababa broken glass qoraalad jabtay or ama by secret ends ama hash cigar ah which kuwa oo people dadku carelessly si taxadar la'aan ah threw away ay isaga tuuraan yesterday shalay the fireman ragga dabdamiska ah explained waxa examined waxa ay tijaabo ka qaadeen the ground dhulka carefully si taxadar la'aan ayay u baadheen but laakiinse were not able to ma aysan awoodi karahayn find in ay helaan any broken glass wax quraaradoo jabay they iyagu were also xitaa quite sure waxay si degan ay u hubeen weeye that a secret end in cigar dhammaadkii did not start uusan bilaabin the fire dabka this morning subaxakan however si kastaba ha ahaatee a fireman nin dabdamisa accidental ayaa si lama filaan ah discovered shaaca uga qaaday the cause sababta he noticed wuxuu ogaaday the remains wuxuu isagu arkay haragam of a snake a mass which a mass was wound ku duudubna around the electric wires a field of dabka of a 16,000 volt power line taasu awooddeedu ay tahay 16,000 of voltage in this way haday sidaa tahayna he was able to wuxuu awoodi karayay solve inuu xaliyo the mystery jahawareerka the explanation sharaxadu was simple waa ay fududayd but laakiinse very unusual laakiin aad bay qeyr al-caadi u ahayd
A bad shimbir ayaa had snatched up soo daftay. The snake must have from the ground dhulka ka soo daftay and then markaa kadibna dropped it waxa ay shimbirtaasi ku tuurtay ama ay ku tuudhay oo ku daadisay on the wires flowing ayay ku tuurtay mask. The snake must have then wounded kadib waxa uu isku duuduubay itself around nafsadiisa waxa uu isku duuduubay the wires flowing ama fiilada. When Gorty it did so markuu saa fiiladii uu isugu duuduubayna it sent musk waxa uu diray sparks dhimbilo ayuu diray oo nool nool down to the ground dhulka ayuu dhimbilo nool nool uu diray and this immediately dhimbisha dhimbilahan si degdeg ah started waxa ay u bilaabeen a fire dab Kenway kayntu waa ay qalalan tahay marka qaar ama jawi bay leedahay aan qoyaan lahayn marka dhimbil hadday ku dhacdo way fududahay dhulkana uu kululiya comprehension and braces waxa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisi answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 85 words 85 eray waxaan ka badnayn kaga jawaab kow ha fire min adiga ayaa iska leh su'aalaha miyay nimanku dabdamis ku put out a baqtiyeen a big forest fire kayn weyn oo dab uu ka qarxay in california california or not misamaya Have they iyagu been trying ma isku dayayeen to discover in ay ogaadaan it is cause sababtiisi not that ayaa la doonaya However si kastaba haatee fireman nimanka dabdamiska ah now hadda fireman nimanka dabdamiska put out waxa ay baqtiyeen a big forest fire kan weyn oo dab ka kacay in California ee California that they have been trying iyagoo isku dayayay to discover inay ogaadaan it is cause sababtiisi labo was there ma jiray any evidence wax cadeymo ah that it cadeymaha soo was started by in dabka uu bilaabay ama uu ka bilowday broken glass qudhaarad gobolkeed or ama by a secret end ama hash or not misamaya adiga iska leh lambar saddex who has just solved yaa hadda xalliyey baa lagu yiri the mystery jahwareerkii ama mushkuladii however afar what did he notice isagu muxuu ogaaday had it been dropped by a bird had it been miyay had it been dropped by a bird shimbir miya macnihi lagu tuuray onto the electric wires had isagu been dropped by ma waxaa tuurtay weeye maskaasi ma waxaa ku tuurtay waxaa kaasi a bird shimbir miya ku tuurtay onto the electric wires fiilada dabka or not misamaya which shan where xaggee ayaa did the snake musku wind itself nafsadiisu isku duuduubay windy ay ka timaadaya maska xaggee buu isku duuduubay what had muxuu isagu it send to the ground dhulku u diray did this tani cause ma sababtay the fire dabka or not misamaya in winding an ayaa la doonaya inaa isugu xidho composition waxa weeye curinta weeye write qor baa lagu yiri 2 or 3 sentences laba ama saddex jumladood qor using adigoo isticmaalaya the ideas fikradaha given below ee hoos lagu siiyey I anigu was smoking sigaar baan cabayay buu leeyahay ninkan in bed sariirta ayaan sigaar ku cabay oo ma dhahdid I was drinking milk aanan cabayay okay I anigu was smoking in bed sariirta sigaar ku cabayay dash went to sleep jif pan aday suddenly durbadi woke up toosay dash the sheet go was burning u gubanayay dash I jumped up anigu waan booday dash put the fire out dabkii baan dashay dash a big hole macnihi hole weyn in the god weyn ama dalal weyn on the sheet ee go'a waxaad dhihi karnaa I anigu was smoking cigar baan ku cabayay ayuu leeyahay qofkan in beer sariirta when Gorty an ayaa leedahay an went to sleep waana seexday then suddenly kadib durbadiiba woke up waan soo toosay and the sheet go'una was burning u gubanayay but laakiinse I jumped up anigu waan booday and but waxaan
بختيي the fire out دب كي بان بختيي بدب كي مركان بختيي محاد عاي then a big hole god وين بولها in the shit go معنيه وحوية شي ميل دلولة واي سيجار كي بان قبي وي مركا سيدا ربتدا سيقو حير كرتا تاس صالي عايد letter writing ورقد سيدا لو قرو write قر بالقوير your home address address كقوريقاق قر the date and the beginning the date تاريخ ده and the beginning يا بلوغ of a letter ورقد تو آد ادريسيد a married woman ناقل قرسدي you do not know well آدن سفي عن اقرنين key structures وحاوي فرياشة اسموينك what happened محادعي و simple past tense what has happened و present perfect tense محادعي وي key structure 80 for dismet كسديتن كاد كسو عرقتي what has been happening present perfect continuous tense tense كسديدات key structure 133 بغول صدن يسدح حد كسو عرقتي استادي برو ايا لقويري this example is تسالوين كان برو I anigu stayed at waxaan iska joogay this hotel hotelka kan ayaan joogay 5 years ago muddo 5 sano laga joogo hotelkan ayaan joogay maxaad u taqaana simple past tense have you ever stayed adigu waligaa ma joogtay at this hotel hotelkan maxaad u taqaana present perfect tense I have been staying anigu waxaan joogay at this hotel hotelka kan for 3 weeks saddex toddobaad present perfect tense aad u taqaana continuous exercises slightly a underline host ka xariiq baa lagu yiri the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira which ficiladaas oo tell us annaga inoo sheegaya what happened oo loola jeedo simple past tense what has happened oo loola jeedo present perfect tense and what has been happening oo loola jeedo present perfect continuous tense b give c ya lagu yiri the correct form qaabka saxda c of the verbs ficilada in brackets ee qoysoyinka ku jira do not refer to dib ha ugu noqonin to the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga shaqada adiga ayaa iska leh at last markii ugu dambeysay fireman nimanka dabdamiska ah maxaan leenahay but sideedii simple past tense sideedii waan ku dayn karnaa ama perfect yaan ka dhigi karnaa waxaan leenahay at last markii ugu dambeysay markii ugu dambeysay fireman nimanka dabdamiska ama kooxda dabdamisku have put out waxa ay dansheen a big forest fire kayn weyn oo daba ayay baqtiyeen weyn california since then wixii markaa ka dambeeyay they iyagu try maxaan u bedeli karnaa meeshaas waxaan u bedeli karnaa present perfect continuous tense tennis ka sideedaad they iyagu have been trying waxay isku dayayeen to find out in ay ogaadaan how sida the fire dabku begin meesha maxaan u bedelayna past simple past began aan leena uu ku bilowday yesterday shalay the fireman nimanka dabdamisku examine waxa way hubinta way waxaan leena yesterday shalay the fireman nimanka dabdamiska simple past ka dhig examined waxay tijaabo ka qaadeen the ground dhulka carefully si taxadar badan leh but laakiinse not able maxaan u bedelayna simple past but laakiinse was not I but laakiinse were not able to ma aysan awoodi karin find in ay iyagu helaan any broken glass wax muraayadoo jabtay ma aysan awoodi karin they iyagu b meesha maxaan leenahay simple past they iyagu was also xitaa iyagu waxa ay quite sure ay hubeen that a cigarette end in cigar dhammaadkiisu meesha maxaan leenahay not ah did not simple past start inuusan bilaabin the fire dabka see what happened maxaa dhacay what happened maxaa dhacay what has happened maxaa dhacay what has been happening maxaa dhacayay waxaa lagu barayaa saddex tennis oo baastiya give c the correct form qaabka saxda c of the verbs ficilada in brackets ee goobo goobaha ku jira supply galgali speech marks calaamadaha joogsiga aan commas iyo hakadyada geli where necessary meesha laga maarmaanka u ahan arrange dondon the passage qormada into the paragraphs qorbooyinka special difficult 74 for dismedka 47 waa wax la doondoonayo jack ninka la yiraahdo look at this at his watch saacadiisu waa sax ma baahanba
وحان لنا جاك نينك اللي يرادو has been looking وحو فيريني اما وحان لنا داي جاك نينك اللي يرادو has been looking وحاو ايجي his watch ساعدس for the 20th time 20 لباتا سومن 20th لباتنات لباتن جارو ايجي سدن لدربديبة جيلي قبرد اللي يرادو محان لنا arrived has arrived اياتي ما ضيبان لنا اي انيقو wait محان لنا اي انيقو have been waiting وحان سوغي for over انك بدن بان لنا an hour ساعات انك بدن بان سوغي he said ايو اساقو ايوري انجري لسي عرالي you ادوغو never come ادوغو مرنبا ما تمادد on time مرنبا بلانتا وقتك اكو ما تمادد اوه الله is that so مساسا وقتك اكو ما اماد مي الله يقبطو جيل قفك اللي يرادو answered ساسو كو جوابي where you ادوغو have you ادوغو been ما هيدوي here halkan at 2:30 labada iyo barka halkan miya joogtay jack jago adigu labada iyo barka markaan joogtay jack ninka leeyahay went to at the read macni uu gudutay macneedu waa maxay uu xanaaqay way uu fuuray wal hagaag he isagu say meesha maxan leena wal hagaag he isagu said wuxuu yiri I anigu have got here waxaan halkan imaaday 5 minutes late myself macni 5 daqiiqo nafsadeed inaan soo dahay waa is ogahay but like he say you adigu were not you have not been here adigu halkan maadan joogin I anigu have come one imaaday here halkan atu waxaan imaaday exactly isla waqtigii 2:30 labadii barka jiil ninka leera said wuxuu yiri jiil ninka leera said wuxuu yiri jiil ninka leeraado ha jiil ninka leeraado said wuxuu yiri jiil said ha jiil baa yiri an I aniguna have been waiting waxaan sugayay for 5 minutes 5 daqiiqo but like he say you adigu do not come ma timaadid you adigu have not come my own way what do you do ba lena ma shidu what do you do what did you do there mahat samaysay since then ka badal what have you been doing there mahat samaynay since then ilaa waqtigaas jana jack asked jack ba says with the I anigu have just had ayan been to an kus macni hadda ayaan ku aadanahay the head dresses macni meesha macni madaxa lagu hagaajiyo ama barberka hadda ayaan ahay way jill answered brightly jill baasaas wuxuu ugu jawaabay si qurux badan special difficult waxyaabaha qaaska adag word is often confused erayada alaab lagu wareero through at iyo through away ayaa nala baraya study bro these examples tusaalooyinkan bro fires dabka are often badanaa caused by waxaa sababa cigarette end sigaar dhamaadkiisi which people kaasoo dadku carelessly si taxadar la'aana through away ay isaga tuuraan he isagu through waxa uu tuuray daboolku badda tumiya aniga ayuu ii soo tuuray ana I caught it waana qabtay the boy wheelku through a stone dhagax buu at wuxuu ku tuuray the window daaqadan broke it waa ay jabtay quite and quite labadaas study baro ayaa lagu yiri these examples labadan tusaale baro study baro these examples tusaalooyinkan baro they iyagu were quiet waxay iyagu hubeen weeye sure waxay hubaal u haysteen that a secret end in sigaar dhamaadkiisu did not start uusan bilaabin the fire the class fasalku kept very quiet aad buu u degan yahay during inta lagu guda jiro the lesson casharka intuu socdo fasalku degay marka quiet midda hore waxa weeye yara weeye tan dambana waxa weeye macnaheedu deganaashaha sida fasalka uu xil lamida quiet cause and reason ayaan baranayna cause sababta weeye reason waa sababta study bro ayaa lagu yiri these examples
تسالوين كان برو فايرمان ان دبدمس ايا ديسكافرد وحا اشاعة كقاد اذا كوس سبب سببك of the fire دبك وحيد سببي what caused محا سببي what caused محا سببي the fire دبك that is the reason تاسي وصببت why he left ويساقو اتاقي I reasoned anigu with him isagu waxaan u sababeeyay 4 hours 5 saacadood ayaan u sababeeyay but laakiise I couldn't persuade him ma aanan ka dhaadici karin to change his mind inaan maskaxdiisa wax ka bedelo drop iyo fall ayaan baranayna drop ku tuurid way fallna waxa way dhicid study bara ayaa lagu ridiis example salween kan baro a bad shimbir ayaa had dropped waxa ay ku tuurtay the snake drop waxa way daadin weeye ama macnaheedu laakin tuurid waa loo isticmaali karaa hadda a bird shimbir ayaa had dropped waxay ku daadisay the snake musk onto the fire stepka wixii saas loo tuura mas macnaheedu shimbir baa ku tuurtay macnaheedu musky filooyinka he isagu fell down waa u dhacay the stairs dabaq uu ka dhacay and broke his leg lugtiisana waa iska jabiyay exercise slightly use isticmaal baa lagu yiri each of mid kasta oo kamid ah the words ereyada given above a kor lagugu siiyey in the sentences jumladaha of your own adigu aad dhisto ereyadaas waxaa laga rabaa inaad adigu jeebkaaga jumlada aad ka dhisto hot snake at last the firemen have put out a big forest fire in California since then they have been trying to find out how the fire began forest fires are often caused by broken glass or by cigarette ends which people carelessly threw away Yesterday, the firemen examined the ground carefully, but were not able to find any broken glass. They were also quite sure that a cigarette end did not start the fire. This morning, however, a fireman accidentally discovered the cause. He noticed the remains of a snake which was wound round the electric wires of a 16,000 volt power line. In this way, he was able to solve the mystery. The explanation was simple, but very unusual. A bird has snatched up the snake from the ground and then dropped it onto the wires. The snake then wound itself round the wires. When it did so, it sent sparks down to the ground, and this immediately started a fire. Ardada qiimaha iyo qaya wax dheerow aan ku saaxiibkanahay meel walba ee wanaag ah 10-13-aad kaasoo ciwaankiisa uu yahay a hot snake practice and progress new concept english book waqtiga kan halkaas ayuu inooga dhan yahay casharada waxaa mar walba soo diyaariya bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel oo ay garab ku siiyaan ustaad aadam isla markaana waxaad codkiisu aad ku maqashaan ustaad aadam sida awgeed arday buuggan afka soomaaliga labadiisa lahjadood maay iyo maxaa ku fasiran adduunka meel walbo aad joogtid ayaad kaga heli kartaa midda aad taqaano maay iyo maxaa labada lahjadood ee af soomaaliga ugu waaweyna midda adiga kuu fudud ama midka kuu fudud baad kula socon karasaa haddii aad wax tala iyo tusaale aad haysid waxaad inoogu soo gudbin kartaa adam increase at hotmail.com emailka adreskiisa uu yahay nafta laysu dhiibaya laysma siine naftaydii waxaan la dardaarmayaa itiiniba rabbi ka cabsiga maxaa yeelay dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaadu camal falaysaa daraaddii eebba wuu arkayaa wuuna ku daawanaya sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaane nafta laysu dhiibaya laysma siina casharkan casharka xiga kahor haddii nala kala qaato ardada qiimaha iyo qaayaa wax dheero waxaan isaga tegaynaa salaamullaahi calaykum ballantannadana waxaa weeye جنة الفردوس